maamulka gobolka gabile iyo ka degmada mas'uuliyiinta degmada agabar ayaa si wada jira waxa uu dhagax dhigeen saldhiga ay yeelanay sa degmada agabar mas'uuliyiintani way weelinayaan xildhibaano ka tirsan aqalka golaha deegaanka gabile ayaa markii ay soo gaadheen magaaladaasi waxa si weyn soo dhaweeyay bulshada ku dhaqan magaaladaasi munaasabadan lagu dhagax dhigay ayaa waxa ka hadlay bar saabka gobolka gabile gudoomiyaha golaha deegaanka gabile mas'uuliyiinta degmada agabar uqaasha iyo wax karadka magaaladaasi waa kuwan iyagu arrimahaasi ka hadlaya degmadan agabar waa runtii degmo ballaadhan magac weyn ku leh ee jamhuuriyadda Soomaaliland xaggii halganka iyo xaggii taariikhdaba toddoba bilood ka hor markaan halkan iyo maanta inay kala duwan tahay runtii masaafada intaa leeg ee ay gobolka ay ka fog tahay ayaa keentay maanta in maamulkii gobolka oon cidi ka harsanay ay maanta halkan marayaan waa qadarin iyo qiimo laydin hayo oo runtii bulshadu hadday isku tashato oo ay wax bilowdo waxaasi way dhammaadaan runtii iskuulkaas sare ma dhisnayn maalintaanimid dhakhtarka wixii lagu kordhiyayna ma dhisnayn halkan anaguna waxaanu ka dhagax dhigaynaa saldhiggii weynaa oo runtii noqonaya saldhig qiimo badan oo leh sarkaalkiisii iyo ciidankiisii iyo wixii soo dhan dhagax dhigaasoo keliya maahane ilaa la dhammaystiro ma istaagayo taana horta waa ku bishaarisanaysaano waxa weyaan waa wax wax soconaya weyaan runtii dowladdeenu waa dowlad ma garanaysaa hadee aan cid kale aanay caawinayn inagu baa isku tashanna waxa qabataan iyo waxa dowladda dhexe qabatay waxa dowladda hoose ee ay gabiile qabataa intuba waxa qabtay tay dowladda qabatay dee sida diiran ee aad u soo dhaweyseen waftiga aad iyo aad baan idinka mahad celinayna waxayna tusinaysaa jacaylka iyo wadaniyadda aad qarankiina iyo dalkiina iyo dadkiinaba jeceshihiin inaannu dhagax dhigno oo aannu bilowno saldhig booliis oo ah saldhiggii ugu horreeyay degmada agabar yeelan doonto saldhiggaasi oo hirgelinasoo dowladda hoose ee degmada gabile mashruuca saldhiggu wuxuu ka mid yahay mashaariicaha ay 2018 fulinaysay dowladda hoose ee degmada gabile ee ay ka fulinaysay guud ahaan gobolka gabile degmooyinkiisa kala duwan iyo tuulooyinka waana mashruucii ugu dambeeyey ee aanu ku soo gabagabaynaynay mashaariicdii la fulinayay 2018 noo qorshaysnaa inaannu degmada agabar maanta ku soo gabagabayno waa saldhiggii shanaad sidaa la sheegay ay ka hirgeliyaan gobolka si nabaddu u saldhigato jarankuna wuxuu isoo faray inaan mahadnaq iyo salaan ka gaadhsiiyo gobolkan oo ah gobolka boliiska ugu waxqabashada badan waa saldhig ay dadku leeyihiin waa saldhig ilmaha tagooga ku jira uu leeyahay waa haykalkii dowladnimo saldhigga raaga baryiga iska leh insha allah waad ilaashan doontaan waxaa kaloonu mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee aad noo soo dhaweyseen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa wuxuu noqonayaa saldhiggii shanaad ee ay golaha deegaanka intii ay joogeen ay fuliyaan waxqabadkii u weynaaba ayaa waddanka ka socda gaar ahaan degmada gabidi kan maanta waxa ka socda ma aha un mashruuc aanan maanta wadna eh mashruuc $100,000 ayaa maanta halka ka socda oo ay soo daadihiyeen waxa weeye bara saabka iyo maayarka iyo goluhuba intaba oo toddoba bilood oo raashina halka dadka lagu siinayo $150,000 waxa daba socotay oo halkan joogta hay-adda WHO oo iyaduna ciidda idin xiraysa oo iyaduna aan ka laalaadin intaasi oo ilaa $300,000 maanta halka ka bixinaysa oo waxa weeye cash forward uu shaqeynayo waxaanu aad iyo aad ugu soo dhaweynaa iyagoo maanta noo dhagax dhigaya saldhiggii booliiska ammaankii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaya alxamdulilah rabbi caalamiin maanta halka aad taagantihiin waa degmadii agabar aad ugu deeqdeenna saldhiggii degmada amnigii baahidii loo qabayna aad ka dhammaystirteen mahadnaq ballaadhan baan taa idinku soo jeedinaynaa waftigiina dhammaantiinba ku soo dhowaada degmada agabar waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii jeclaydeen ee gobolkiina ka midka ahayd aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa inaad maanta waqtiga aad noo nagu soo bixiseen aad iyo aad baan maanta idinku mahadnaqayaa inaad noo dhagax dhigtaan saldhiggii degmada ee bilayska oonu baahi weyn u qabnay maalintii uu ballan qaaday maayorku waa goobjoog baan ka ah maantoo la fulinayana goobjoog baan ka ahay ilaahaasaa mahadle annaguna wixii ay taalka iyaga ah waanu qabannay isbitaalkii qayb baanu ku siyaadinay insha allah hadhow baan tegi doonaa iskuulka halka ay nooga muuqda gacantaydaan dee iyo xooggii aanu maxaan kula la kaashanay dadka iyagii dibadda joogay iyo gudaha ayaanu isagana qabannay kolkii culayskii nagu batay waxaan sheegaya keliya un halka waxaan anagoo waxaan kuhaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga waxaan idin wadnaa maanta tallaal socday muddo 5 cisho ka socday gobollada dalka iyo daaweyn wuxuu idinla joogayaa tiimkaas uu joogaa maanta waxaan kuhi waxaad u diyaar garanaysaan haddii la yidhaahdo goobihii xoolaad geynaysaan waxay wadaan daaweyn ay daaweynayaan xoolaha shinka iyo adhiga wixii xanuunsanaya mukhtaar nuux ibraahim telefishinka caalamiga ariel degmada agabar